calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada axad ah khudba xasaasi ah ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi oo beelweynta hawii oo shir ku yeelay dhammaanta magaalada muqdisho wajigiisii labaad isla markaasina digniin culus u dirta madaxweyne farmaajo farmaajo allaha naga wado sidaa waxaa shirka ka yiri ugaas cabduqaadir abaabul shirka maanta magaalada muqdisho ka furmay ee wejigiisa labaad ayaa waxaa ka hadlay nabadoono caan ahay ugaas cabduqaadir abaabul oo ka mid ahay dhaqanka soomaaliyeed ee laga yaqaano magaalada muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda dalka ku sugan yahay islamarkaasina madaxweyne farmaajo eedeen dusha u ku tuuray islamarkaasina ilaahay ka codsaday inuu dhaafiyo dalka isagoo ka qayb ahaa waxgaradkii ka qayb gashay shirka beelaha wii wejigiisii labaad uga furmay maanta muqdisho ayuu ka digay halista beesha loo maleegayo waxa uu cod dheer ku sheegay in farmaajo alla ka baryaan in soomaalida ka hor wareejiyo isagoo cabduqaadir abaabul soo hadal qaaday xaaladda beesha ee dhabarjabinta lagu sameeyey islamarkaasina madaxweyne farmaajo gebi ahaanba halkaasi dhabarjabin ku sameeyey dowladda soomaaliya ayaa lacago ku bixinayso shirar ka dhan ahay kulankaasi oo ay waxgaradka kale ee beesha ka soo jeeda ku qasbayso inay dowladda taageero u muujiyaan filla soomaaliya ayaa isku dayaysay in shirarka beelaha wii ay qabsanayaan ee loogu soo horjeedo dowladda federaalka soomaaliya inay mar kasta baajiso islamarkaasina dad ayaga u shaqeeya oo beelahan ka soo jeedo ayay lacag ku bixinaysaa sidii loo baaji lahay hase ahaatee shirkani kii ka horreeya wejigiisii koowaad ayay ahayd markii laysku dayay in la baaji rabay laakiin odayaashii ku adkaysteen markii dambena ay qabsadeen kan ayaa noqonaya wejigiisii labaad isla shirki ayaanu ku jirnahay nabadoon xaad oo afka furtay shirkii maanta muqdisho ka dhacay islamarkaasina wacad ku maray in muqdisho loo samayn doono dowlad goboleed shirkii maanta ka furmay muqdisho ayaa ahaa wejigii labaad ee shirweynaha beelaha wiye kaas oo qodobo xasaasiya looga hadlayay khudbaddu halkaasi ka jeediyey nabadoon maxamed xasan xaad ayuu ku dheeraaday in beelaha wiye u istaagaan sidii qaranka loo badbaadin lahaa isla markaasina 3 milyan ee ku nool magaalada muqdisho loogu samayn lahaa maamul goboleed xaad ayaa cod dheer ku sheegay in xuquuqda la duudsiiyey dadka 4 milyan ku dhow ee xamar degan in iyagu soo dhicin doonaan islamarkaasina wacad uu ku maray in loo dhisi doono maamul goboleed ayaga u gooni ahi eedayn culus ayuu u jeediyey filla soomaaliya islamarkaasina waxa uu sheegay tan hadda ayay waqtigeeda sii dhammaanaysaa laakiin haddii ay nagu soo laabato waa in maamul u dhisnaa gobolka banaadir islamarkaasina war saxaafadeedka dib ay ka soo saari doonaan si kastaba ha ahaatee dhowr oday oo halkaasi ka hadashay ayaa digniin culus u dirtay filla soomaaliya dhinaca kale maxaa maanta ka socda dhuusamareeb kadib shirkii uu iclaamiyey madaxweyne farmaajo waxaa maanta aada loo adkeeyey amniga magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka galmudug kadib markii uu shalay shaaciyey madaxweyne farmaajo in uu magaaladaasi ka furmi doono shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir qabanqaabada shirkaasi ayaa durbaba ka bilaabatay magaalada dhuusamareebkaasi oo uu madaxweynaha sheegay inuu socon doono inta u dhexaysa 1-3 bisha Febraayo ee 2021 shirkan ayaa waxaa looga arinsanayaa murunka ka taagan hannaanka doorashada oo ay isku hayaan madaxda dowladda mucaaridka iyo qaar ka mid ahi dowlad goboleedyada oo ka biyo diidan hannaanka ay dowladda federaalka u maamulayso doorashooyinka dalka sida ay ogaatay calansida media waxaa gebi ahaanba ciidamo hor leh lagu daadiyey waddooyinka muhiimka ah ee magaalada caasimadda galmudug ee dhuusamareeb iyo xarumaha maamulka kuwaasi oo qayb ka ah u diyaargarowga shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne farmaajo oo cadaadis xooggan kala kulmay beesha caalamka maamulka galmudug ayaa isku diyaarinaya qaabilaadda wufuud kala duwan oo la filayo inay saacadaha soo socdo ka degaan magaalada dhuusamareeb maadaama lagu wado in shirka wadatashiga ahi uu furmo maalinta berri ahi haddii uusan isbeddel ku imaan shirka wadatashiga ee madaxweynuhu isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxaa saldhig u noqonaya heshiiskii 17 Sebtembar 2020 laga gaaray hannaanka doorashooyinka ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya sida lagu sheegay qoraal shalay ka soo baxay madaxtooyada dhinaca kale madaxweynaha hirshabeelle oo ku baaqay dagaal ka dhannahay ururka al-shabaab madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle cali guudlaawi xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo ka qabsoomay magaalada jowhar shirka oo ah mid toddobaadkii hal maalin la yeesho ayaa waxaa warbixin looga dhagaystay wasiirka qorshaynta iyo dhallinyarada iyada oo sidoo kale lasoo bandhigay golihii la gaaray iyo waxa uu qabsoomay iyo waxa hor yaalla wasaaradda madaxweynaha hirshabeelle ayaa ku dhiirageliyey wasiirada inay laba jibaaraan howlaha ay u hayaan bulshada hirshabeelle isagoo sidoo kale wasiirada la wadaagay safarkii uu ku yimid muqdisho kuna dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka al-shabaab maadaama hirshabeelle ay tahay meesha ugu badan ee ururka al-shabaab ay gacanta ku hayaan isla markaasina magaalo ka magaalo laysaga gudbi karin jowhar iyo balcad looma gudbi karo jowhar iyo afgooye laysagama gudbi karo
فضلا دب وداور كيني هوري اي على سيدا ميديا حق حساسية قدوميها بارلمانك كوفر قلبيد علي فقي او لغو وضو انو اس عسيلو كدي بحوليستا كراستا اقل كساري اسلامر كاسين مدحوينو فرماجا ايا دم وين كله انو هل كاسي كسارو مرسل شيخ عبد الرحمن قدوميها بارلمانك فدرالك سوماليا علي سعيد فقي اوه قدوميها بارلمانك كوفر قلبيد صاحيب دون الله مدحوينو فرماجا ايا لغو وضا انو حلك قدوميها بارلمانك اسكا عسيلو كدي مركل لصوحلو حبناها كوفر قلبيد كومتل ايا اقل كساري بارلمانك فدرالك سوماليا اي صوصو عدو علي سعيد فقي ايا ربا انو نقضو حبين كتير aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu isugu sharaxo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya halkaasina looga saaro Mursal Sheikh Cabdiraxmaan arintan ayaa noqotay mid ay isku mari laayeen madaxweyne Farmaajo oo raba in Cali Faqi uu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya halka Cabdi Casiis lafta gareen uu rabo in beeshiisa mirif le aan la dhaafsiin kursiga ugu sareeya ee ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya iyo dawladda waxa isbuucyadii ugu dambeeyay uu soo kala dhaxgalay Cali Faqi iyo lafta gareen ilaa ay ay gaareen xeer aanay labada mas'uul salaanta iska qaadin sida ay ogaatay calaamada media Cali Faqi oo hore u ahaa safiirka dawladda Soomaaliya u fadhiya midowga Yurub isla markaasina ahaa mas'uulki u qaabilsanaa dawladda Soomaaliya dacwada kiiska badda ee ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya balse meel cid la ahay ugu soo tagay mas'uuliyaddaasi si uu u fuliyo rabitaanka madaxweyne Farmaajo ee ahaa inuu qabto mas'uuliyadda gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed isla markaasina kursigaas lagu fadhiisiyay Faqi iyo Farmaajo ayaa in muddo ay saaxiibo ahaa isla markaasina hadda waxa uu doonayaa inuu booska kala baxo Mursal Sheikh Cabdiraxmaan dhinaca kale dawladda Qatar oo dhagta dhiigga u dartay dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina dalab culus u soo dirtay dawladda sheegtay tayna in la baaro dhalinyaradii loo qaaday dalkaasi Eritrea dawladda qadar oo warsaxaafadeed soo saartay ayaa si adag kaga hadashay arrinta ku aadan dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea kuwaas oo markii hore dalkooda loogu qaaday in la geeynaayo qadar qoraalka ka soo baxay qadar ayaa waxa dawladda Soomaaliya iyo Eritrea looga dalbaday inay baaritaan dhab ah ku sameeyaan arrintaasi dawladda qadar ayaa sidoo kale shaac ka qaaday inay cambaareynayso talaabooyinka noocan oo kale ah oo looga been abuurayo xukuumadda dooxa maadaama ilmaha markii hore ee Muqdisho laga qoray la dhahay qadar ayaa nila geynaya ka soo shaqeynaysin kadibna halkaasii military ahaan loo leexiyay qadar ayaa tiri waan cambaareynaynaa shakhsi kasta oo si been abuur ah loogu sheegay inay u guurayaan qadar si ay fursado shaqo ugu helaan qadar waxay ka soo horjeedaa dhaqamada noocan oo kale ah waxayna ku boorinaysaa dhammaan dawladda inay baaraan xadgudubyada noocan ah ayaa lagu yiri warsaxaafadeedka sidoo kale qoraalkani ayaa intaasi ku daray nasiib darro kooxaha nugul ayaa inta badan ku dhacda dalabyada been abuurka ah iyo ballamo been abuur ah oo deganaasha ah ayaa warbixinta lagu yiri ugu dambeyntii xukuumadda dooxa ayaa sheegtay in si looga hortago dhibaatooyinka ay xarumo gaar ah ka hirgelisay dalalka ay ka yimaadaan shaqaalaha rasmiga ahi si kastaba hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo uu walaac xoogan u soo wajahay waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda loo qaaday waddanka Eritrea kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in la dagaal geliyay isla markaasina ay ku dhinteen dalkaasi Itoobiya hase ahaatee dalkaasi qadar ayaa iminka waxa ay sheegeen ciyaalkii been abuurka loogu soo qaaday in la geynayo qadar loona leexiyo Eritrea waa in si degdeg loo baaraa dhinaca kale qorshe culus oo ka dhan ahay ururka Al-Shabaab oo ka bilowday deegaanka ka tirsan Koonfur Galbeed wararka aan ka helayna gobolka Bakool waxay sheegayaan in dhowr deegaan ay duqeymo ka fuliyeen diyaarada dagaal kuwaasi oo lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab duqeymaha oo ahaa kuwa isdaba joog ah ayaa ka dhacay deegaanada kala ah Abagbeeday Gololey Garasweyne iyo Moorgaabey oo dhammaantood ka tirsan gobolka Bakool ee Koonfurta Soomaaliya warbixin u baahiyay TV-ga maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu shaaciyay in duqeymahaasi lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab inkastoo aan weli la soo bandhigin tiro rasmi ah oo lagu dilay duqeyntaasi warbixinta waxaa lagu sheegay inay bilaabeen dadaallo maamulka Koonfur Galbeed iyo la hawlgalayaasha Soomaaliya ay Al-Shabaab ugu sifeynayaan gobolka Bakool oo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanadaasi ay qaar haystaan Al-Shabaab qaarna ay go'doomiyeen duqeymaha ka dhacay deegaanadaasi ka tirsan Bakool waxay ku soo aadayaan iyadoo xalay duqeyn kale oo la sheegay in lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ay ka dhacday deegaanada lagu magacaabo Maamoodo oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jirta magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool madaxweyne lafta gareen ayaa intii uu ku sugnaa Xudur waxa uu dadka reer Bakool u sheegay inuu maamulkiisa uu ku dhaqaaqi doono tallaabo gobolkaasi loogu xureynayo Al-Shabaab si nolosha aasaasiga ahayd ee bulshada gobolka ay dib u soo laabato Alan Sida Media ugu imaa warar xaqiiqda ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay mahadsanid